هيد عالميغا اي سيف دي چلدران اي وهليان وسارد دا حنانا دا حولها يه هرمانينتا كلوميسيغا وسارد دا قاديدكا يه وسارد دا هرمانينتا چيدادكا يه والبهاية دا هرمانينتا ودوينكا يه ماان تاسي ودا چرا ودلاقاح ديگاي ودا عرطولا او اسكو حولي دونت مغالا دا قبيلة يه ديگانكا عادا waddadan ayaa wax weyn ka tari doonta isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha mashruucani waxa maal gelinaya sanduuqa horumarinta afrika oo lacagta soo mariyay urur goboleedka igad mashruucani waxa fulinaysa hay'adda safety children oo kaashanaysa hay'adda horumarinta wadooyinka somaliland munaasabad loo qabtay dhagax dhiga jidkan ayaa waxa ka soo qayb galay wasiiro agaasimeyaal maamulka heer gobol iyo heer degmey gabiilay isduwayaal iyo masuuliyiin kale waxaan wareyn ba faafayn ka bixiyay mashruucani ridwaan maxamed ibraahin oo sarkaal ka tirsan hay'adda safety children in mashruucani waaxo balbalaaran buu ka kooban yahay waxa ugu muhiimsan ee uu wadanka ka qaban doono waxa kamid ah horan uu qaar uga fuliyay biyaha ayaa kamid ah waxa kamid ah xoolaha iyo xanaaneyntooda iyo sidoo kale jidadka saddexdaas shay aynu sheegneyba way isku xidhan yihiin xagga qalab ahaan iyo technical ahaanba waa shirkadda bilan iyo tayo taran runtii sharaf ay noo tahay inaan ka soo qayb galno dhagax dhiga wadada gabile ilaa caada oo 300 km ah wadadan waxay qayb ka tahay mashruuc ballaaran oo fankareeyo ama uu maalgelintiisa leeyahay banka horumarinta afrika waxayna wax weyn ka qabanaysaa isku socodka dadka iyo xoolahaba waxa weeyaan waa wada halbowle ah oo baabuur badani marto isla markaana ay ka hooseeyaan dhul beereed muhiim ah oo wax weyn ka qaban karta isku socodka iyo accesska dadku inay soo gaaraanba marka haddaan safe shieldaran hay runtii sharaf dhulkan galbeedku wuxuu badan yahay hadii jeer dhul beerleey waxaad iyo jeer marka dhacda in wadadu intay ka goosanaysiyo waxyaaba qaar kood hadii jeer in marka qaar kood wax ka yimaadaan waxaan rajaynaynaa insha Allah inay fududeyn doonaan sida halka marka waxaan maanta ka ballan qaadaynaa inaanu maanta bilownay gobolkii cagaarna wax soo saarkiisi way soo dhaweynayaan dadka beeraleydii wadada la sameynayo waayo wadadiiba noqonaysa wado meel ku eeg oo meel ku kooban oo ay ka reysanayaan beerahoogii ay ku baahi jirtay runtii mashruuca guud ahaan qaranka ka socda muxuu ahaa la dagaalanka waadkaysiga abaaraha iyo helidda nolol waarta innaga gobol ahaan gaar buu inoo sii khuseeyaa waayo waxaynu nahay dad ah xoolo beeraley xoolo dhaqato ah oo aad iyo aad ay muhiim ugu tahay doorsoonka cimilo siyaabaha kaliya marka loola tacaali karo ee tabaha ay dawladdu ku mashquulshantay kula tacaalayso qayb buu ka yahay mashruucani waa meesha ugu runtii wadada adag ee gobolkan waa dhagax miidhan waa meesha ugu muhiimsan runtii qaranko dhanna inuu aad u sii eego waxaan rajaynayaa inaanu ka wada faa'iidaysano dadka reer gabiley iyo wadadaasi deegaanada marayso waxa looga baahanyahay waa soo dhaweyn haddii beertaada dhex marto maaha adaa lagu jeeda laakiin deegaanka maray qayb aanu ka qaadanaa mar walba wadda kasta wadanka 72 ee doorasho degmo ee wadanka sida madaxweynuhuna faray madaxweyne mudane muuse biixe cabdi in aanu caawino kii loo diri karo booyad kii loo diri karo iskarogo ka nasiib wanaag annaka waxay noo tahay haddii maanta laga midho dhaliyo mashruucii saddexdii mashruuc ee is lamaana gabagabadii shirkadaha dhisaya jidkani ayaa dhankooda ka warbixiyey dhismaha jidkani cusub ay maanta bilaabayaan injineer maxamed axmed xasan oo ku hadlayay afka shirkadaha bilan construction company iyo sidoo kale tayataran ayaa yidhi waxaan wadadan ay noqon doontaa wada aada muhiim ah oo isku xiri doontaa communityga gabiley ilaa caada oo wado caratuula waxaa wadada insha allah aanu isla qorshaynay aanu bilaabi doona maanta dhagax dhiga ah muddo 4 bilood ayay socon doontaa waxaanu rajaynaynaa inaanu noqono muxuu ahaa kambiniga ugu wadada wanaagsan ama ugu tayada fiican xamse cabdirashiid shakhdaris MMTV gabi national electronics waa hoyga agabka elektroniga national electronics waa dooqa dadweynaha wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonada shaashadda ka muuqda